madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bogaadiyay go'aanka ay golaha guurtida Soomaaliland maanta ka gaareen qabsoomidda xilliga doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo muddo hor yaalay golaha guurtida Soomaaliland. Golaha guurtida Soomaaliland ayaa waxay maanta cod gacantaaga ku ansixiyeen muddo soo jeedintii hore ee ay komishanka doorashooyinka qaranku soo jeediyeen ee ay hore sidoo kale isugu raaceen xisbiyada Soomaaliland. Arrintaasi oo madaxweynaha Soomaaliland ku tilmaamay mid isku duubni muujinaysa, isagoo oo aad u soo dhaweeyey go'aanka guurtidu maanta ku raaceen ama ku ayideen go'aankaasi ay hore u soo jeediyeen komishanka doorashooyinku, taasi oo ku salaysan dabayaaqada bisha May inay Soomaaliland ka qabsoomto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiiladu. Maanta waxaynu marakanahay in xisbiyadii iyo golayaashii sharci dejinta oo kuwii laga saaraya golaha ee maanta xilka dhigan lahaa iyaga oo in badan fadhiyey inay maanta arrintaa isku raaceen medalkeedina maanta uu joogo. Waxaan idinku bishaareynayaa qaranka Soomaaliland mid dibad joogiyo mid joogaba inay guurtidii maanta go'aamiyeen in doorashada la qabto waqtigii uu soo jeediyey guddiga doorashooyinku 1 iyo 3 May. Waa mahad ilaahay. Waxaynu ku bogaadinaynaa xubnaha golaha guurtida iyo guddoomiyaashoodu inay tallaabada wanaagsan maanta qaadeen oo ay tahay bedela xeerkii ay go'aamiseen oo soo dedejiya waqtigii, maadaama ay xisbiyadii iyo qarankii iyo xukuumaddii iyo guddi doorashada diyaar yihiin. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyaa. Waa arkaysaan dowladaha reenaga xagii carri meeshaan ku noolnahay. Waa arkaysaan inaga lama ictiraafsana. Waa arkaysaan waa laynoo dardaar wariyaa oo dhaqaale ma haystaan ba laydhahda. Waa aragtaan oo waxa laynoo waa dad isku qayriya oo heshiis ma hawa kala qubayhin. Cadowga Soomaaliland maanta waxaan dhagaha u ridaynaa inay Soomaaliland midowday oo hawshii aanu soo bilownay ee midnimada iyo horumarka iyo dimuqraadiyadda aanu soo wadnay gunaanadkeedii iyo kubaddii goolkii u dambeeyay ay guurtu ku laagtay oo shabaqa ku hubsatay. Maxamed Maxamuud Yuusuf, Kalsan TV, Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba, Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawilaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahab Shell. In ka badan $162 oo caalamka ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shaqsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr akoon. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bankigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Markasta iyo maalin kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.